شرفت وسلامتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعدي وضيقي سبورتي انا هاي وملاها ساسا اللي يقصوا دويي لكن وحنا ورا لها معك حماي الا ادبك marka wixii la oran lahaayo dhan salaada darteed baan u soo gaabineyna kaliya waxaan leeyahay mabruuk aad iyo aad baan runtii dhalinta cuslaatada la sheegay waxaan maleynayaa madaxweyne cabdixakiin ayaa loo dhaleeyay anagu dhalinyarada yaryar oo ka faa'iideysanaysa baan ka mid ahay jadwalka nabasiyar waxaan rajaynayaa in ilaahay ogolaado dhalinta cuslaatada aan la ilaawin oo madaxweyneyaashu ka mid yihiin waxaan leeyahay mabruuk waxaan leenahay haddii ilaahay ogolaado anagu waxaan noqonaynaa kastamar joogta ah ilaahay idinkaad oo maasantiin